هوتيل علي شردي مجالا ده هرجيسة وحن مانتا كقبصون تي مدال قدو شرفا وحنان كيدا دعيتان سهير سراء اللوسو اقاسمي تاس او لغسو دوينا يي لغونا ماموسا يي وزير قعيقين كعصوب ادوان لو مقعابي وسيارة دهورو مرين تماليا ده صومالي لان مروه رودة شامع علمي مدشاني عسومد ده او سوق مقابي سلطان عبد الرزاق عماني او كم ده مدح لقميد كواوين رير صومالي لان ايا وحاكا سوقيب قلي مسؤولين حلالك هيا حكومة ده وقروذيك كي هاي مدحوين موسى بيحي عبدي يحسبك طلب ذلك صومالي لان هاي كلمية وحانا سيوين وقد احمي وغني قيبا كميدة هاوينها حسبك كلمية ايوليو مرت الشرف كلي او مدشا سيقوب جوكو اهيد وغورين بوحالك سيكها الله gudoomiyaha hay'adda dhawrista tayada qaranka Muuse Xasan Xaasi Yuusuf gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga kulmiyee Sahra Ciiraaf iyo gudoomiyaha xisbiga kulmiyee ee gobolka Togdheer Ismaaciil Xalane Daahir marti sharafta halkan ka soo qayb gashay xafladan mudaniye marwooyin waxaan idinku salaamayaa magaca iyo maamuska aad ku fadhidaan waxaan idin leeyahay salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatu ilaahay baa mahadis kale maanta halkan inagu kulansiyay waxaan u mahadcelinayaa سلطان عبد الرزاق عماني oo xafladan isagu fidiyay ujeedaduna ay ahayd soo dhaweynta iyo ducada wasiir xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee cusub rooda jaamac cilmi anaguna iyo intii ka soo ajiibteena waa ku mahadsan yihiin ujeedaduna waxa weeyaan in rooda la soo dhaweeyo xilka qaran iyo masuuliyadda la saaray madaxweynaha qaranku u igmaday loogu duceeyo oo waxaanu kugu leenahay Ilaahay ha kugu astro xilkaas madaxweynaha qarankuna waa ku mahadsan yahay xilka uu magacaabay rooda waxaanu aaminsanahay rooda kartideeda aqoonteeda iyo dadaalkeeduba inuu qaranka ay ugu adeegi doonto si daacadnimo ah annaguna aanu ku garab taaganahay dhamaantayo waxaan idin leeyahay idinkana aad iyo aad baad u mahadsan tihiin iyadana waxaynu leenahay wasiirka xigeenkana waxaynu leenahay Ilaahay ha kugu garab galo mas'uuliyad baad qaaday qaranka oo dhan baad u qaaday ma fududa marka waa ku soo dhaweynaynaa waanu kugu ducaynaynaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xubinta ugu magacaabay haweenka maadaama ay roodi ku suntanayd haweenka xisbiga kulmiye mudana madaxweyne aad ayaan kugu hambalyeynayaa halkay ahaydna waada baartay laakiin waxaan kaaga fadhinaa haddii Ilaahay qadaro isku shaandhaynta aad soo wado haweenka xisbiga kulmiye inaad hoos u eegto kuraasta lagu fadhiyo iyo codka madaxtinimada iyo higsiga la higsanayo meel saraba waxa keena haweenka lafdhabar waxa ka ah haweenka waan u fadhinaa xilalka aad soo wado haddii aanu nahay haweenka xisbiga kulmiye aniga oo ku hadlaya haweenka mas'uuliyadda xisbiga kulmiye waanu kaaga fadhinaa insha Allah bismillaahi kariim xubintana aad ayaan ugu faraxsanahay xafladan maanta qada sharaftan uu fidiyay Sultan Umani lagu hambalyeynayo wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda rooda jaamac aad iyo aad baro bogaadinaya waxaan leeyahay Ilaahay adiga rooda xilkaha kugu astro waa maartay dhiirigelin iyo waajibaadkii qaranka ee madaxweynaha qaranku uu ku igmaday un baa lagu duceynayaa waa dadkii ku jeclaayo kula maartay Ilaahay xilkaha kugu astro waa dhiirigelin iyo ballanqaadan ku ballanqaadano in Ilaahay maartay aanu kula shaqeynayno anaguna ku garab taaganahay sida hablihiidii hadlayay ugu faraxsanaayo lahaayeen waxa weeyaan inaan noo soo korodhay anaguna waanu ku faraxsanahay waxaan leenahay waa mas'uuliyiinta qaranka waa mas'uul deegaankan soo korodhay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi Sagara waxaan leenahay aad baad u mahadsantay madaxweyne sidaad haweenka wax u siisay iyo sida deegaanada maartay ugu saami qaybisayba yeestooda waxa iyaguna hadalka isu daba maray isla markaasina halkaasi ka soo jeediyay weerar soo dhaweyna ay ku soo dhaweynayaan wasiirka xigeenka cusub rooda jaamac cilmi marti sharafti kala duwanayd ee madashaasi lagu soo casumay rooda wasiirka xigeenka maaliyadda anigu aad iyo aad baan runahan xaqiiqatan ugu farxay waayo waxaan u farxay gobolkii Togdheer anigoon qolana eegayn qabyaaladna eegayn reer maytaynaan odhanaynin waa hablaha gobolka Togdheer loo magacaabay
madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu mahadcelinaynaa leeyahay xisbigiina uu noogu magacaabay reer Burca hadaanu nahay ween maxay toolay dawladdiina wana loo ka magacaabay qaar kalena waanu sugeynaa marka horta waa inaan u soo korodhay xisbiga kulmiye waa inaan u soo korodhay jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan gaar ahaan roodi waa inaan u soo korodhay gobolka Togdheer waxaan ku mahadnaqayaa suldaanka maanta intan wadada ku casuumay halkan suldaan Cumaani Cabdirasaaq Cumaani aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dadka ka soo qayb galay xafladan casuumadan soo dhaweynta wasiirada wasiir ku-xigeenka roodo jaamac cilmi horta marka ugu horeysa halkan waxaan u mahadnaqayaa ilaahay waxa aan kaloo u mahadnaqayaa suldaan Cabdirasaaq oo casuumadan iyo isuimaatinkeennan dee lahaa aad iyo aad baa suldaan u mahadsan tahay kaalintaadii waad ka soo baxday midda kale waxaan kaloo u mahadnaqayaa intiina soo ajiibtay iyo intiina xafladan isugu timiba aynu ugu dabaaldegayno rooda jaamac cilmi wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda intaa kadib marka ugu horreysa wasiir waxaan ku leenahay soo dhowow qarankoo dhan baad matashaa annaguna annagoo qarankii ka mid ah aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo magacaabista rooda xafladan qiimaha yaqaayaha leh ee sharafta badan casimadan la soo agaasimay caaqiladii codkarkii haweenkii dhallinyaradii ay isugu yimaadeen halkan maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin farxad qiimo leba inoo tahay annagu waxa weeye horta waa marka ugu horeysa kula haweenka jamhuuriyadda Soomaaliland farxad gaaraba inoo tahay qodobka labaad farxad labaad bay inoo tahay haweenka kulmiye madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland noo soo magacaabay roodaha aad baan ugu dirsanaynaa qodobka saddexaad gobollada bari maadaama aanu nahay aanu gobolka sool baanahay ilaa sool ilaa tanaag ilaa buuhooda ilaa cayn ilaa Togdheer gobollada bari wax badan bay naga daadsan sida ay deeqa wasaartiin baan aaminsanahay waxaanu jecla deeqida way ka rabta Togdheer bay tiriyeen ragga kuraasida way isku ruuxaan waxaanu jecelay gobollada darafyada sool iyo sanaag iyo Togdheer iyo buuhoodle inaan ragana laga daayo dumarkana looga dhigo madaxweyne waad ku mahadsan tahay waxaan runtii aad u rajaynayaa oo runtii halkan aan uga ducaynayaa wasiiradeena cusub wasiira rooda jaamac cilmi ambaasador rooda jaamac cilmi waxaan filayaa rooda iminka uguma horeyso xilka xilalka qaranku iminka uguma horeeyaan wasiirnimadu iminka uguma horeyso rooda waxay ahaan jirtay intii aan garanayn safiirkii jamhuuriyadda Soomaaliland ee waddanka Sweden Scandinavianka xilkaas oo ahaa mid ay si fiican uga soo dhalaashay runtiina ahaa muxuu ahaa mid ay ku gudatay hawl qaran oo muxuu ahaa qaranku u baahnaa iminkana waxaan u rajaynaynaa insha Allah biidna lahaa kariim ilaahay inuu xilka u fududeeyo xilka wasiirnimo ilaahay inuu hadda u fududeeyo baan ilaahay uga rajaynayaa insha Allah biidna lahaa kariim ugu dambeyntii waxaa hadalka soo aafmeertay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland rooda jaamac cilmi waxaanay mahadcelin u jeedisay mas-uuliyiinta soo qabanqaabiyay madashani dhammaantiin inta ka soo qayb gashana waad mahadsantihiin soo dhaweyntayda igu soo dhaweynaysaan hadday tahay qaran iyo hadday tahay mid reereedba aad baad uga mahadsantihiin halkan isugu ka timaadeen alxamdulilah waxaan kala ku celinayaa ma haddaan ugu celinayaa madaxweynaha ay igmaday ama ay doortay inuu iga dhigo wasiiradiisa inaan ka mid noqdo xil qaran ma fududa laakiin insha Allah ilaah baan la kaashanayaa inuu ii fududeeyo dumarku qayb weyn bay ka yihiin waddanka meelo badan bay matalaan wax ka soo qabtaan marka dumarku mar walba waxay filanayaan dee inta qaybtoodana la siiyo marka insha Allah waxaan rajaynayaa haddii uu jiro rashafal soo socda in dumarku ay ka muuqdaan insha Allah haddii Ilaahay iraado Cabdiqani Xuseen Abukar Cabdiqani Baylood wararka Sahan TV Hargeysa